magaca gudoonka baarlamaanka labaad ee galmudug iyo magaca xildhibaanada baarlamaanka labaad ee galmudug, anoo xiganaya guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee galmudug ee go-aankoodii maanta ay soo saareen oo muddadii doorashada madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenka ay ku kordhiyeen 3 maalmood, waxaan rabaa mar labaad inaan ugu baaqo dhammaan daneeyaasha galmudug inay ka soo qayb galaan, waxna ka dhammaystiraan doorashada galmudug oo soo bilaabatay maamul dhisideedu muddo laga joogo 7 bil, soo martay heerar kala duwan, ku soo dhammaatay dhismihii iyo doorashadii baarlamaanka galmudug, kadibna loo gudbay dhammaystirkii in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo waqtigii hore ilaa 15 maalmood soo qaadatay. Maantana guddigu ay ku dareen 3 maalmood. Saddexdaas maalmood waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan inta danaysa arrimaha galmudug, haddii ay yihiin daneeyaal dan kale qabashada xilalka dastuuriga ee galmudug iyo dib u heshiisiinta. Si gaar ahaaneed waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta ka tirsan galmudug u hanqal taagayso ama isu soo sharaxday xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas, kana soo qayb galaan geedi socodka iyo dhammaystirka hannaanka maamul dhisidda galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda galmudug oo maraya heer gebageba ah. Abaalkii ay u galeen galmudug iyo hawshii ay ka soo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban ee noo dhiman doorashada in dhammaan reer galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca, ciidamada qalabka sida galmudug iyo kuwa federaalka ee galmudug ka howlgala, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo kaalin weyn ka qaadatay, dhammaantood inay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ay wax ka dhammaystiraan maamulka maraya heerkii ugu dambeeyey, baarlamaankuna uu ka qayb qaato sidii dhammaan musharrixiinta barnaamijkii maanta ay soo gudbiyeen loo qiimeyn lahay, loona dooran lahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hoggaamiya 4 sano ee soo socoto galmudugta cusub. Waxaan kaloon ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamku in ay gacan naga siiyaan dhammaystirka geedi socodka hannaanka maamul dhisidda galmudug, nagalana soo qayb galaan doorashada dhici doonto 2 bisha February, daadihinayaan guddiga baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Wabillaahi tawfiiq.